على السينما ميديا فضلا هدي انا بقول عصبتها سبسكرايب صار كم بيرك فرو ده هو ورك يقول دبي وزير خديجة أو ما أنت أرين حالس عافي ما كسم ليس جرام كم كنتوش إذا لما ركع سن الديد دي إن لقى بار عذر كحالس ها يكوفا في يوروب إيو قيبها قيبها كم إذا آسيا إذا لما ركع سن كسوفر عمي دل كاسي جاينا يا مركي أي كتم دل كتليا نجا أي ديد إن لقى بار إذا لما ركع سن عروين أي كده تي بره برشدة سكسبها هات وزير خديجة لقى يا بحيل كذا إن يكو عيسو يا إمن كوا حصوب بحيو مو خال لقى صوب دبي حيل مركي أي ديد سي إن أي شرع جيبي سي arooyo falcelin kala duwan ayaa ka dhalatay muuqaal la soo galiyay baraha internetka kaas oo ay ka muuqanayso wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya Marwo Khadiije Maxamed Diirye muuqaalkan ayaa muujinaya wasiir Khadiije mar ay ka soo degaysay diyaarad rakaab ah ay diiday in laga baaro xanuunka coronavirus oo dunida ku sii faafaya kaas oo dartiis dhaqaatiir caafimaad loo geeyay garoonka Aadan Cadde oo ay ku baaraan ay ka baaraan qof kasta oo ka soo dega garoonka diyaaradaasi cudurka uusan dalka u soo faafin maadaama ay ka timid dalka Talyaaniga oo dad badan halkaasi ay ku dhinteen ee iminkana qabaan ayaa waxaa la leeyahay qof kasta oo dibadda ka soo gala in la baaro laakiin ayay madaxda ahayd ayaa sharciga jibisay wasiir Khadiije Diirye ayaa markii ka soo degtay sidaad muuqaalka ku aragtaan diyaaradda waxaa qalabka lagu baaro dadka dhankeeda ee ula tallaabsatay nin ka mid ah dadka ku hawlanaa baaritaanka dadka soo degayay balse Khadiije Diirye ayaa iska wareejisay ninka kadibna gudubtay iyada oo aan la baarin intaas kadib waxaa gees isugu baxay shaqaalihii loo xilsaaray baaritaanka dadka garoonka ka soo degayay iyagoo cara ka muujinayay in hoggaamiyaha waxaa la yidhi in hoggaansami la'aanta nidaamka u degan garoonka ee wasiir Khadiije sameysay waxaana dhammaan diyaaradda ka soo degay dadkii kale oo rakaabka ahaa iyadoo aan la marsiinin wax baaritaan ah maadaama ay dadkii shaqaalaha ay xanaaqeen ama qofkii ugu horreeyay oo dowladda ka tirsanaa wasiir ahaa la doonayo inuu sharciga ilaaliyo mar haddii sharciga uu jibiyay ayagana meesha ka xanaaqeen inkastoo kaamirada duubtay dhacdadani ayaa lahayn wax maqal ah haddana waxaa muuqanaysa in sababta dadka kale ee rakaabka ah loo baari waayay ay tahay in shaqaaluhu ka caroodeen u hoggaansami la'aanta nidaamka garoonka ee wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Khadiije Maxamed Diirye ay ku kacday falkaasi aadna ugu caraysiisa dad badan arrintan ayaa muujinaysa dhibaatada ay leedahay haddii qofka mas-uulka ahi oo uu hoggaansami waayo ama uu iskala weynaado nidaamka iyo sharciga dalka u yaalo maadaama qofkii wasiir ahaa uusan sharciga ilaalinaynin sidee u malayn kartaa qof shacab ah ama qof iska caadi ah inuu ilaaliyo sida hadda ka muuqata dhacdadani ma jirto sabab dadka shacabka ah loogu canaanto nidaamka ay iska diideen mas-uuliyiinta loo doortay dalka waana tan kaliftay in dadkii kale la baari waayo ama la baari diido markii ay baaritaanka diiday wasiir Khadiije Maxamed Diirye oo aheyd qofkii koowaad ee kasoo degtay diyaaradda kasoo degtay garoonka Aadan Cabdi isla markaasina diiday sikasaba ahaatee xukuumadda khayra ayaa la filayaa inay halkaasi jawaab cad ka bixiso maadaama arrintani ay baraha bulshada qabatay taasina ay ku tahay fadeexad weyn isla markaasina cudurkani halis u yahay dalka Soomaaliya qofkii kasoo laabtay dal kale oo cudurkaasi qabo isla markaasina dadkii habsiinaya ayaad arkaysaan waxaana macquula inuu si degdeg ah u faafo haddii aan marka hore laga hortagin dhinaca kale Soomaaliland waxaa ku socda laba dagaal oo aad u culus waxaa sidaas yidhi xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile oo ka tirsan mudanyaasha golaha wasiirada Soomaaliland oo hadal ka jeediyay fadhiga golaha ayaa sheegay in Soomaaliland ay wajahayso laba dagaal oo aad u culus xildhibaan Qabiile ayaa ka dhawaajiyay in labadaasi dagaal uu midkood sii hurinayo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi isagoo qayb ka ahaa dagaalka iyo muray iyo wuxuu yidhi iyo murannada gudaha waa sida uu hadalka u dhigay xildhibaanka ayaa sidoo kale sheegay in dagaalka kale ee Soomaaliland ka socda dhinaca arrimaha dibadda kaasi oo loo baahan yahay in ummadda Soomaaliland ay u mideysnaato oo cagta loo dhigo siyaasadda arrimaha dibadda oo aad u kacsan Khabiili ayaa xukuumadda Biixi iyo mucaaradka u soo jeediyay in laga wada shaqeeyo sidii ay Soomaaliland u heli lahayd madax bannaani isla markaana qadiyadeeda gooni isu taaga kor loogu qaado wuxuuna yidhi laba dagaal ayaa ina hor yaala labadaasi dagaal waa mid masiiriya oo siyaasadda arrimaha dibadda naga socda oo Soomaaliland oo dhan ku socda midna waa mid gudaha ah oo aanu isku wadno oo xukuumaddu ay horseed ka tahay oo hoggaamiyo madaxweyne Muuse Biixi
xisbiyada iyo qaranka oo dhan cid baa loo igmaday, ayuu yiri loo igmaday oo madaxda u ah. Wuxuu yiri cid baa loo baahan yahay inay qodaxda ka gurto. Waxaa loo baahan yahay in arintan dagaalka, wuxuu yiri dagaalka dibadda ay Soomaaliland u midowdo. Wuxuu intaasi ku sii daray middaasina waxay suuroobaysaa oo yiri waa marka ay jirto daah furnaan wadatashi iyo talado laga wada qayb gala, ayuu yiri waa arrin aan soo dhaweyneyno, oo yiri waa arrin aan soo dhaweyneyno oo haddii aan u midoobi weyno difaaca qarannimada Soomaaliland cid gaara ahi difaac ma difaaci karta, ayuu yiri. Si kastaba ahaatee, xildhibaankani ayaa sheegay in Soomaaliland dagaal culus oo ku socdo, isla markaasina loo baahan yahay in meel loogu soo wada jeesto. daawadayaal kusoo dhawaada calaamada media, fadlan haddii aad nagu cusubtahay subscribe saar bambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey. James Isumaam oo fariin u diray farmaajo: nidaamka wareejinta xukunka Soomaaliya waa in la joogteeyaa 2020-ka, isla markaasina madaxweyne farmaajo haddii laga guuleysto oo xilka sida Nadiif uu wareejiyo, sidii Xasan Sheikh Maxamuud ugu wareejiyo oo kale, agagaarka qaramada midoobay ayaa qaramada midoobay ugu warbixiyay, isla markaasina sheegay farmaajo inuusan ku shuban karin doorashada, isla markaasina ay tahay si nadiif ah inuu u wareejiyo. Si kastaba ahaatee, fariin cad ayaa beesha caalamka kaga timid iyo qaramada midoobay madaxweyne farmaajo loo dirayo. Ergagaarka ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Iswaam, ayaa golaha ammaanka ee qaramada midoobay Soomaaliya u gudbiyey warbixin uu kaga hadlayo xaaladda Soomaaliya, wuxuuna carabka ku adkaystay in muhiimadda gaar ah ay tahay sanadkan 2020-ka uu leeyahay Soomaaliya, isla markaasina la doonayo in si nadiif ah lagu wareejiyo xilka. Sanadka 2020-ka Soomaaliya waxay wajahaysaa tijaabo muhiim u ah horumarka dhismaheeda dowladeed, iyadoo qabanaysa doorasho taariikh ah oo qof iyo cod ah, ayuu yiri James Iswaam, isla markaasina ka hor akhriyay qaramada midoobay oo ku sheegay in markani ay tahay doorasho ay tahay taariikh, isla markaasina madaxweyne farmaajo la doonayo haddii laga guuleysto in si nadiif ah u wareejiyo. James Iswaam ayaa waxa uu sheegay inay khasab tahay in la sii wado dhaqankii ay Soomaaliya caanka ku ahayd ee sanadihii dhowaa u ahaa oo awoodda si nabadgelyo ah lagu wareejiyo, taas oo micnaheeda tahay in Xasan Sheikh Maxamuud si nabadgelyo ah loogu wareejiyo, Xasan Sheikh Maxamuudna si nabadgelyo ah ugu wareejiyo madaxweyne farmaajo, taasi oo dhaqankaasi uu aad nadiif u ahaa, ayuu yiri James Iswaam. La doonayo in madaxweyne farmaajo haddii laga guuleysto uu xilka si nadiif ah u wareejiyo, taas oo ah jawaab cad, isla markaasina fariin cad oo ku socota madaxweyne farmaajo, isla markaasina siyaasadda mucaaradka kasoo horjeeday ay shaki weyn ka qabaan madaxweyne farmaajo. Hadalka James Iswaam ayaa u muuqda mid jawaab toos ah oo walaaca xooggan ay qabaan siyaasiyiinta mucaaradka ee ku aadan madaxweyne farmaajo uusan wareejin doonin xukunka haddii looga adkaado doorashada, isla markaasina uu afduuban doono. Dhinaca kale, James Iswaam oo ka hadlay sharciga doorashooyinka qaranka ee ay soo meel mariyeen labada aqal, isla markaana uu saxiixay madaxweynaha, ayaa sheegay inkasta uu yahay tallaabo horey loo qaaday, haddana uusan wax ka qaban su'aalo badan oo taagan, ayuu yiri. Waxyaabaha weli u baahan in wax laga qabto, ayuu James Iswaam ku sheegay inay ku jiraan sida loo damaanad qaadayo kuraasta 30% iyo haweenka Soomaaliyeed ee ku yeelanayaan baarlamaanka, iyo sida dhammaan Soomaalida ay codkooda ku dhiiban karaan, ayuu yiri. Si kastaba ahaatee, James Iswaam ayaa digniintaas usoo diray madaxweyne farmaajo, isla markaasina ku sheegay in la doonayo in si nadiif ah xilka ku wareejiyo maadaama sidii hore xil lagu soo wareejiyey. Waxa uu sidoo kale sheegay in sharcigan iminka doorashada uu saxiix, madaxweyne farmaajo la doonayo 30% haweenka Soomaaliyeed inay ka helaan siyaasadda, gaar ahaan sida baarlamaanka iyo meel kasta. Si kastaba ahaatee, fariintani ayaa iminka akhrisatay Villa Soomaaliya, waxaana la doonayaa in halkaasi jawaab cab ay ka bixiyaan, maadaama James Iswaam ayaa waqtiyadii ugu dambeeyay ee la kulmayeen mucaaradka ugu waaweyn dalka Soomaaliya, sida madaxweynayaashiinii hore oo ku sheegay, sida Xasan Sheikh iyo Sheikh Sharif u sheegay, inay si nadiif ah xilka u wareejiyeen markaane haddii laga adkaado farmaajo xilka ku wareejiyo, sidii loo soo sheegay si aan ka duwanayn oo toose, ayuu qaramada midoobay u sheegay James Iswaam, isla markaasina ku sheegay madaxdii hore si nadiif ayay ku wareejiyeen, iminkana farmaajo ayay taagan tahay. Waa kalkiisa haddii uu guuleysto oo si nadiif u guuleysto, waa u guuleystay, laakiin haddii uusan guuleysanin, waa inuu si nadiif ku wareejiyaa ragannimo ku jirta, ayuu yiri James Iswaam. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ayaa xariga ka jaray xarunta waxbarashada gobolka Banaadir oo muddo 30 sano ah kadib dib loo hirgeliyey, kaas oo ka qayb noqon doona xoojinta adeegyada waxbarashada
waxaana daah furka xafiiskaasi goobjoog ka ahaa waxa goobjoog ka ahaa ayaa layidhi hogaamiyaasha dalladda waxbarashada ee dalka Soomaaliya. Xarunta cusub ayaa laga hirgeliyey degmada Xamarweyne iyadoo ay ka kooban yihiin dhowr qaybood oo bixin doonto adeegyada waxbarashada ee gobolka Banaadir si loo helo waxbarasho tayo leh oo bilaash ah iyo in laga baxo baahida waxbarashada ee taagan, ayaa layidhi. Mas-uuliyiinta ayaa kormeeray xafiisyada ay xaruntaasi ka kooban tahay, waxayna ku kala dardaarmeen madaxda xaruntani inay dardar geliyaan horumarinta waxbarashada caasimadda dalka Soomaaliya, ayaa layidhi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ee mudane Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa ka hadlay sida ay maamulkiisa uga go'an tahay horumarinta waxbarashada ee dalka. Maamulka gobolka Banaadir, wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya iyo daladaha waxbarashada oo iska kaashanaya waxaa layidhi waxaa inaga go'an sidii aan u soo celin lahayn waxbarasho tayo leh ee lacag la'aan ah. Xaruntani waxaana ugu talagalnay sidii loo dabooli lahaa baahiyada waxbarasho ee ka jira degmooyinka gobolka Banaadir iyadoo la isugu xirayo qayb qayb, ayaa layidhi. Wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya ahna xildhibaan mudane Cabdulaahi Goodax Barre ayaa faahfaahiyey dadaalka ay xukuumadda Soomaaliya ugu jirto sidii loo buuxin lahaa baahiyada waxbarasho ee dalka ka jira. Xukuumadda Soomaaliya waxay dadaal xooggan ugu jirtaa sidii loo horumarin lahaa waxbarashada dalka, gaar ahaan waxaa caasimadda ka fulinay dhowr mashaariic oo lagu xoojinayo adeegyada waxbarasho ee caruurta ay u helaan fursado waxbarasho oo la mid ah midii barisamaadka, ayaa layidhi. Ugu dambeyntii, Cumar Finish ayaa u muuqda mid ka adkaaday dhinaca shaqada iyo hawsha adag oo uu qabto muddada kooban ee maamuladii ka horreeyey, iyadoo dad badan ay ku sheegeen inuu helay mashaariicyo horey loo diyaariyey oo dhammaantoodba gabagaba ahaa. Si kastaba ha ahaatee, Cumar Finish ayaa waxaa la leeyahay waxa uu ku guuleystay dhammaan madaxdii ka horreysay.